jirta waa tay markay araba tifiga star ayaa warbixin ka diyaariyay isla markaasina booqday hooyga ay ku nooshahay hooyo Faadumo Faarax Xamuud oo 22 sano xanuun dhanka maskaxda ah awgeed halkaasii ugu nooleyd iyadoona sidoo kale 3 sano ay ugu dambeysay makaankeedu uu dhulka yaalay waxana hooyga ay ku nooshahay Faadumo Faarax Xamuud oo ay si kadisa ula kulmeen tiim ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo xilligaasi halkaasii ka sameeyay xog ururin ka caafimaadka ay arkeen xaaladda ay ku sugan tahay hooyadaasi ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay xaaladeeda caafimaad Cibaado Faarax Xamuud oo ah walaashid waxna ay sheegtay in ay baahan yihiin isla markaasina ay u dheertahay xaalad dhinaca caafimaadka Faadumo Faarax Xamuud iyo Cibaado Faarax Xamuud walaashaanu isku xigna agabana ilaada nin walaalka ayaa oo reerada wersada oo taal waaye on guri ool ayaa agab ugu dhow goblan weeye waa uryaan alooti waa wasta uryaan weeye indhaal ahaan waxaas aan nahay sabeen iyo maal jeeda in badan bay qarxay cuni jirtay qarxay way diiday caanay way diiday maraq bay way diiday waa qubna hadii muusika ala noo saxiro qarxay bay cuni wayda waan qubna itaal bay wayday aw hooday wayday kaanki baa hoosiyana aadi kare mayno suuma hayo ka halbaanu baanay la intee buu ka koosi sadex sanado inta aan anigu hubo sadex sanado kootay waa ka waran wax dhaqtar ma tusteen maadnu dhaqtarkaanu geeyno la yoonaa la diiday dhaqtarkaasaanu geeyno waa la diiday qaad qali mayno noqono xil qali mayno qof waalan ya inna in gurina la siiyo meelna loo dhiso bayd laan waxoola laan ee salciid la cid laan inta baa noo qabna marka umada muslimka waxaan ku codsanaynaa in meel loo dhiso aanu ku hayno caafimaadkeedu wallahi waa xaq qof xanuunsan soo waalan in mariyaha ma haysanayso waa jixjixaysa sidoo kalena waxa halkaas ka hadlay Foosiya Saalax Mire oo kamid ah haydaya tiimki caafimaadka ee arkay isla markaasina soo wariyay xaaladda ay ku nooshahay hooyo Faadumo Faarax Xamuud magacaygu waa Foosiya Saalax Mire waxaan ku suganahay magaalada Ceergaabo saaka abaar markay ahayd 9:00 subaxnimo waxaanu nimay xaafadan ay qoyskani degan yihiin xaafadan aanu ka wadanay xog ururin caafimaad oo ay wado wasaaradda caafimaadku dabadeedna anagoo ku guda jirna nolol maalmeedkeena shaqo ayaa waxa la kulmay qoyskan oo kamid ahaa qoysaskii laga ururinayo xogta gurigoodana uu kamid ahaa markii aan soo galay waxaan la kulmay xaaladan qoyskani ay ku sugan yihiin oo ah xaalad aan aad iyo aad u liidato runtii qof bini'aadani aanu ka sheekeyn karin ka bacdina markii aan arkay xog ururintii daway waxay igu noqotay in aan joojiyo waayo arrin bini'aadnimo oo tan ka weyn ba taalay tiimkii kale ay la socday ayaan u yeeray dabadeedna waxaan isku dayna bal reerko xaaladoodii inaan sii wareysano dadatna baahidi ugu weynayd aanu sameeyno wax weeyaan inaanu bal horta waxay deen nolol ahaan ay ku sii noolaadaan ku sii meel garaan inta qaladaan ay u imanayso ama ay gaarayso qaladaantaasi inaanu runtii de aanu bal horta anaga wixii aanu sii kaar garayno xaaladda kale reerkana waxa weeyaan waxa haystaan islaan aad iyo aad u daa oo isku darsata laba xanuun xanuunkaas oo ah xanuun mental ahaan maskaxiyan ahaan iyo iyadoo yaacni qaybta makaanka dabada uu ka yahay runtii waa xaaladadu waa laba xaaladood oo caafimaad oo aad u adag sida waxa laga codsanayaa qofkii awooda inuu reerka kan u soo gargaaro umada waxaan laga codsanayaa in dadkaas aad aragtaan tooska in la soo caawiyo sidoo kalena waxa halkaasii ka hadlay Sheikh Hussein Jaamac Jablibaax oo dhankiisa dadka muxsiniinta ugu baaqay in ay soo caawiyaan hooyadan la ildaran xanuunka halkan waxaan ugu nimid reer aad iyo aad iyo aad iyo aad u dayacan waxaan aan haysan buulkan waxa ku jira islaan waalan maskaxdaan caadi ahayn imrida joogta ilma galeenkiina banaanka uu yaallo laygu yiri dhaqtarkan waa la geeyey laakiin kulli awoodoodu ma gaadhsiin mada way waalan tahay makaankii baa dhulka yaala xasbunallahu wa ni'mal wakiil
waxa baahanya waxa ka daran guriga ay degan yihiin ka baxaa lagu yiri iyagoo nooc kan islaantana waalan tahay walaasheed baasiyadu waa goblan islaantan makaanku dhuga ka yaala ee maskaxdu aanay caadiga ahayn walaasheedu halaan haynin oo waayeel aba halka ku haysa kii ay ku hayeen ka baxaa lagu yiri meel kale oo ay awoodoodu gaarsiinaysay gelayaan ma jirto oo wixii bahalka arkati maxaa ku sawirkooda arkaa inay wax u qabtaan oo ilaahay dartii wax u qabtaan oo maxaa ku sandaqad loo dhisa uga darimayso oo maxaa ku biil bay u baahan yihiin oo waxay u baahan tahay islaanta tan in si loo daweeyo maskaxdeeda inta laga shaqeeyo in makaankan dhulka ka yaala in wax laga qabto ayaa loo baahan yahay allana wuxuu leeyahay arxamu man fil ardi yarxamakum man fis samaa wa dhulka isaga naxariistaan samada idinka naxariiste wa sadaqada isku dawey idin barakay waxtar degdega bay u baahan yihiin baahi baa taalla oo xanuun baa yaalla oo waali baa taalla haddaba dadka muxsiniinta ee daawanaya muuqaalkan amaba se uu soo gaaro wax laga codsanayaa inay soo caawiyaan qoyskan la dhibaataysan xaaladda caafimaad iyo sidoo kale baahida soo wajahday Cabdiraxmaan Axmed Al-Sirstar TV Cirga.